taliyaha ciidamada Mareykanka US CENTCOM Brad Cooper oo kulan degdeg ah Tel Aviv kula leh taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidamada Imaaraadka. Wararka aan ka helayno warbaahinta Israa'iil iyo wargeyska Mareykanka ayaa sheegaya inuu maanta qabsoomay kulan u dhexeeya taliyaha ciidamada Mareykanka ee US CENTCOM Brad Cooper iyo kan ciidamada Israa'iil Eyal Zamir. Wararka ayaa intaas ku daraya in kulankan uu ku soo biiray qof loo malaynayo inuu yahay taliyaha ciidamada Imaaraadka ama sargaal sare oo ka socda Imaaraadka, kaasoo diyaaradiisa raadkeeda lagu arkay duulimaadyada Abu Dhabi iyo Tel Aviv. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu diiradda saarayo weerar rogaal celis ah oo Iiraan lagu qaadayo iyo sidii uu Imaaraadku weerarkan hadda qayb uga noqon lahaa. Waxaa indhawaalaba socday qorshe Imaaraadku riixayo kaasoo xulufo abuur ay ka mid yihiin heshiiska difaac oo la filayo in Imaaraadku la saxiixdo Hindiya. Sacuudiga oo dhankiisa ka walwalsan rogaal celiska duulaanka Mareykanka ayaa 15,000 oo askari iyo diyaaradaha dagaalka ka codsaday Pakistan, kuwaasoo hadda la sheegay in ay toos uga howlgaleen Sacuudiga. Pakistan iyo Sacuudiga ayaa leh xiriir difaac oo haddii mid la weeraro uu ka dhigan yahay kan kale oo la weeraray. La fili maayo in Pakistan ay Iiraan dagaal la gasho, laakiin Amiir Mohammed bin Salman oo cabsi weyn ka qaba kacdoon gudaha ka dhasha ayaa la sheegay inuu ciidamada Pakistan ku xoojinayo kuwiisa amniga gudaha. Xulufo abuurka Imaaraadka ayaa la sheegay inuu diiradda saarayo dalal Muslim ah oo Imaaraadku rajaynayo inay xulufo la noqdaan Yuhuudda iyo Mareykanka, kuwaas oo ay hadda kow ka tahay Indonesia oo heshiis difaac maalin ka hor la saxiixatay Mareykanka. Ma ogtahay macmil in akoonka Sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keedsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo kaliya. Ku keedso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.